waa qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Soomaaliland oo maanta ka soo qayb galay shir weyne qaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland. Waxaana ay ka hadleen ujeeddada kulankani, iyagoo ku kala aragtay doona shir weynahani ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafintu waa kuwan iyagoo ka hadlaya Ruti kulli marka shirweyne qaran oo saxaafadda buu ahaa Ruti wan bugadeena wana soo dhaweynina waxana tusaale u tahay hadii shir la qabto oo saxaafadda loo qabto in salaad daneeyay saxaafadda iyo doorka ay qaranka kaga jirto in la muujinayo inay taasi cadeyn u tahay marka lagu soo xasuusto isamarkana la tilmaamo waxa awoodood leedahay intaas oo mas'uuliyiin oo xukuumadda ka tirsan oo qaban qaab xoogan oo maalmo badan iyo saacado badan gashay la soo galay waxay muujinaysaa in saxaafadda la daneeyo shirkan qaran ee warbaahinta Soomaaliland ee maanta aanu joognay wasaaradda warfaafintuna soo qaban qaabisay ururka saxafiyiintuna qayb ka ahaa shakhsi ahaan iyo saxafiyaan baan soo dhaweynayaa waa shirarka loo baahan yahay in ma kanoo kale la qabto oo warbaahinta iyo wariyaasha la isweydiiyo oo xukuumaddu ay dareento inkastoo dareensan tahay dhibta ay wariyaasha madaxa bannaan iyo kuwa dowladdu ay qabaan waana shir wanaagsan waana soo dhaweynaynaa wax leenaa shirkan iyo kuwo kale la midaba qabtaydigana aad bay idiga mahadnaqaya waa shir muhiim ah oo saxaafadda iyo dowladda iyo cid kasta oo arrimaha saxaafadda daneeyaaba ay tahay inay afkaar isku wadaarsadaan in waxyaabo badan lagu lafaguro in lagaga waramo lagaga sheekeeyo heerarka kala duwanaa ee saxaafadda Soomaaliland soo martay caqabadaha maanta taagan ee saxafiyiinta ka taagan haya marka runtii waan soo dhaweynaynaa waana masrax furan oo dooda in wax lagu lafaguro oo arrimaha saxaafadda lagu lafagurana waa muhiim waxaan leenahay shirarkan noocan oo kale ahna waxaan qabnaa in la joogteeyo in uun la kala cawdo maahe waa in la isu yimaado oo waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha dhinac waliba uu tabanayo in si wanaagsan oo hufan loogu wada doodo maanta shirweynahan qaran ee loo qabtay saxaafadda runtii haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan aad baan ugu soo dhaweynaynaa walow markii hore la lahaa shirkan cid gaar u afduuban yahay balse markii maanta saaka shirku furmay waxaa bartaa lagu soo bandhigay caqabadaha ka hortagan warbaahinta madaxa bannaan shirkan wuxuu socon doonaa ilaa maalinta berita ah runtii sida meesha ku wada arkayna xamsow waxay joogay todoba wasiir oo ka tirsan xukuumadda todobaduba runtii waxay dhageysanayeen caqabadaha hortaagan warbaahinta madaxa bannaan iyagana warbaahinta waxaa looga fadhiyaa xukuumaddan in caqabadaha hortaagan warbaahinta ay u soo bandhigtay runtii wax laga qabto si magaranaysay ay warbaahinta madaxa bannaan uga baxdo caqabadahaas hortaagan warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland baa soo abaabishay saxaafadda dhow wadanka dhan ugu joogeen waxaan ku faraxsanahay in halkaas hadallo muhiim oo qiimo badan laga yiri waxay u baahan yihiin saxafiyiinta Soomaaliland xuquuq badan oo ka maqan inay helaan tababar ma helaan caasimadda Soomaaliland marka laga yimaado waddanka oo dhan waxay u baahan yihiin in aqoontooda kor loo qaado dowladdu ay miisaaniyad iyo budget gaar ah u samayso si kor loogu qaadi lahaa aqoonta saxaafadda waxaan u baahanahay ugu dambeyntii aan ugu sheegaya sharciga Soomaaliland oo dhammaan wuxuu ogol yahay in meel qorada koota loo haysto oo uu noqdo ururkii wariyaasha ay lahaayeen mid cid gaari qaadato waxaan ka doorbidaynaa oo maanta baa noo diyaaro sharciyadiisa ay diyaar tahay in la furi karo ururo xuquuqda saxaafadda iyo suxufiga waxaaba ka shaqeeya mihnadlayaasha oo dhan waxaan laga yaabaa dhowaan in Hargeysaanu kaga dhawaaqno urur ay 300 oo suxufi ay ku midaysan yihiin oo Soomaaliland ah kani waa markii u horreysay saxaafad ama madax bannaan ama kuwa dawliya ama kuwa kaleba dabcan loo qabto wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo dabcan waan ku ammaanaynaa iyo weliba xukuumaddaba in sharcankaas la qabto hase yeeshee su-aasha taagan waxa weeye in arrimaha warbaahinta hortaagan ee caqabad leh ee dugsigii la furayay leh ee arrimo badan leh oo warbaahintu u baahan tahay in arrintaas wax laga qabto oo shirka wixii lagaga hadlayo la fuliyo muhiimadda markasta in shir la qabto waa hawl fudud laakiin in shirka wixii ka soo baxay la qabto ayaa adag marka waan bogaadinaynaa laakiin waa in go'aamadaas la qaato heri challengeka maanta saxaafadda Soomaaliland haysta kama turjumayay shirkan wuxuu ka turjumayay oo shirkan u dhacaya sidii in la isweydiisanayo mashaariic haddii aan soo qaato arrinta imika maalmahan la hadalhayay ee dhinaca lacagaha lagu soo rogay warbaahinta dastuurkeena qodobka 14-aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa takaaliif ama cashuur waxa la qaadi karaa oo keliya marka golaha wakiiladu ay xeer ku soo saaraan
وقدم كافرين تونال دستورك عشورا حير كدين لما قاعد يكرر عشورتي هي حيركي هي ميسانية دي انتي وإن لك رقادة ومدكهور قولها اللو قد بيها وحا تكاليفة اللي واجبين ايو كدبنا ميسانية اللو قدرها لكن عشور هي ميسانية وصعودات دي قولها لكي يعني هو فلنسة وأماور ويان ما ها ان حير شرعي shirka waxaan arkaa mid ma oran lahayn inay fiican tahay inay haboon tahay waxa la yiraahdaa in bulsho kasta si suxfiinteedu runtii u tayeysan yihiin dhinaca aqoonta ay bulshadaasina u tayeysan tahay qodobba ku dhisan in laga fikiro sidii guud ahaan ba warbaahinta Somaliland Xamse Jaamac Hussein Xamsaawo Star TV Hargeysa.